qaban sida kuwa cunada kariyo kale iyo kuwa adeegayaasha saaso kale tabay moodaan marar badan marka dhowta su'aalahan way la yaabaan yacni wax dad badan ciyaar bay u arkaan ciyaar bay u qaataan. Waa Aisha Cabdicasiis Xaaji Maxamuud. Waxaan waxbarashadeeda ku qaatay magaalada Garoowe, waxbarashadeeda hoose, dhexe iyo sareba. Waxaan ka baxay dugsiga sare Gambool High School taariikhda markay 2011-2012. Isla markaana waxaan deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Waxaan ku guuleystay engineering, khaasatan civil engineering. Anaa doortay oo ka helay inaan engineer noqdo. Oo ku faraxsanaa maxaa yeelay gabdhuhu yacni xagga wax qurxinta haday noqoto ragga iyo dumarka gabdhaha ku fiican. Marka yani maadaama xagga qurxinta kaga fiicana ragga waxaan dhihi lahaa saa daraadeed baan waxaan ku doortay inaan si aan wax qurux badan soo saarno inaan engineer noqdo. Yani markii laga soo bilaabo freshkaygii waxyaalaha yani la soo darsay waxaa ka mid ahaa inay waxbarashada aad u adkeyd laakiin whatever alxamdulillah waa ku guulgaaray waana soo dhamaystay sanabada. Waxaan muddo dhowr bilood ka shaqeynayay isla dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa. Markaa kadib waxaan imay waddankayga dhismaha guryaha ha noqdo ama dhismaha wadooyinka ha noqdo inta waa ka shaqeeyay alxamdulillah rabbil caalamiin. Su'aalo badan bay isweydiiyaan gabar horta guri dhisaysa maya arkin oo yacni fundi oo kaleeto ah laakiin waxay u qaban sida kuwa cunada kariyo kale iyo kuwa adeegayaasha saas oo kaleeto bay moodaan marar badan markaa dhowta su'aalahan way la yaabaan yacni wax dad badan ciyaar bay u arkaan ciyaar bay u qaataan. Injineer bay noqon kartaa, bayloot bay noqon kartaa, wax kasta way awoodaa. La'aanna gabdhuhu xagga sabirka kale, haddii injineerku waa adag iyo sabir badan buu u baahan yahay, waxyaalaha la halmaalo saas oo kale waa adag. Waxay dhahaan dadku inta badan ragga bartaa, laakiin waxaan ma dhihi karaa sabirka xaggeysa haday noqoto gabdhaha kaga sabir badan nimanka. Maxaa yeelay gabdhuhu waxay awoodaa, 9 bilood bay ilmo siddaa, way dhashaa, way korisaa, ilmay soo saartaa. Marka inay injineer barato, waa easy bay u tahay aaminsanaaniga. Guriga noocee aad jeceshahay markaa kasoo baxo? Guriga Cabdiqaniin kale ma dhahdaa. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada horta marka injineer noqosho, gabar injineer ah, dadka inta badan waxa u sawirma dhagax iyo ciid iyo sibir iyo waxba u sawirmay sax. Laakiin waxaan u soo jeedinayaa bulshada marka injineer maqlaan inuusan u sawirmin ciid ama dhagax ee ay u sawiranto warqad iyo qalin.